dhibaatada keentay khudaarta ka soo goodo inay soo gaari weydo bar dheere buulaha oo soo gaari weydo dadkii maxaa keeray waa iswareysta baahidi baan baara baahidu way badan tahay laakiin midda ugu daran inay tahay waris gaarsiinta gurigaada afarta koono hadduu ka xiran yahay hawada kama soo gelis gaarigii bar dheere ka baxo oo aado buulahaawo nabad kuma soo noqonahayo waxaan salaamahayaa dadka qiimaha leh oo meeshan ka soo qaybgalay oo u horreeyey ugaaskeenni ugaas maxamed ugaas kayse odayaasha kaleoo dhaqanka oo meesha fadhiyo culimaauddiinka islaamada suldaanada iyo dadka kaleoo ikhyaarta aqoonyahanada dhammaan gabdhaha dadka ka soo qaybgalay aad baan u salaamahayaa salaanka bacdi mar haddii la yidhi hala soo gaabiyo anugu hadda waxaan watay arrintan inaan mar intaanoo kale si fiican ogu sharxe cabdicasiis runta isqabtay marka inshaa allaahu hadalkayga waxaan ku bilaabahayaa labo waxaan ka hormarinhayaa laba qodob oo tacsi ah oo beesha sade u taallo maadaama wax halkaas kugu imaaday beesha sade ay tahay caruurtii lagu xasuuqay galmudug waan ka tacsiyeynhayaa ilaahay subxaanahu watacaala inuu dhammaanteen samar iyo iimaan naga siiyo daalimiintii laysayna ilaahay gacanta cadaaladda soo geliyo waxaan kaloo ka tacsiyeynhayaa dadkii sida foosh xun loogu duqeeyey oo culummada ahayd magaalada ceelcadde intaasaan ooga baxayaa intaas kabacdi walaalayaal aad iyo aad baad mar labaad inkaga mahadcelinahayaa arintan $5 dalkaaga ku dhiso deegaankaaga ku dhiso annagoo dad rag iyo dumarba iskugu jiro keligay ma ahayn yaa arintan soo wadnay muddo alifka qofa ka imaado laakiin dadka fuliyey baa kasii qiimo badan oo qaatay ugaaskeenna uu kow ka yahay khayr allah siiyo isagoo cabud waaq jooga halkaas nagala halgamhayay sacuudiga ku qabtay shir oo xujeyda u qabtay isaga iyo xujey kale oo hadda halkan fadhido khayr allah siiyo ka qayb qaadatay horta arrinkan markaan aragnay calaacalkeennii inuu batay markaan aragnay meel walbo inaan xoogaa dadkii uu fadhi kastoo laiskugu imaado xoogaa ay wax ka jiraan yaan waxaan goosta dhibkana haysto waa maxay waxaan ogaaday jaamacadaha inay wax nooga abuuran yihiin iskuulladi inay wax nooga abuuran yihiin eleboorradi inay wax nooga abuuran yihiin dhaqaatiir inaan leenaho isbitaaladii wax ka jiraan xaggee marka ciyaartu isku qaban laada qurbajoogtii markay imaado xamar iyo nairobiay degahayaan ganacsadadii xamar iyo nairobiay degahayaan maxaa keenay annagoo dekadii qalalnaa haysanno laga bilaabo doolow buula xaawo ilaa geriley xaggana balanbal iyo dhulkaas kulli waa wada dekad waa xuduud annagoo haysanno dekadihii qalalnaa inay dadkeennu ku xasili waayaan deegaankii maxaa keenay annagoo laba webi oo adduunka ugu dheer haysanno oo barwaaqo oo 500 kilomitr marahayo inay hadday abaar dhacdana annagii bahalkii hay-adihii aynu u qaataan qandaraasyo wiilal meelaha wax ku soo bartay oo yaryar intay madheera iyo fariistaan nairobi inay qandaraaska ayo xamar inay ku kala goostaan hawada oo 110 gaarsiiyaan qaar baanba gaarsiinina maxaa keenay inay ganacsatadii ay dhisan weyda waddankeedii maxaa keenay ugaaskeenna hadda qasri buu ka dhistay khayr allah siiyo magaalada cabudwaaq looga dhisay qasriga isagaa hoostiisii hadday dhiiqo taallo qasrigii ma soo baxayo gurigii buulaxa waa laga dhisay ma soo baxayo dabaq ahaa oo uu lahaa agaasima nuur afey oo kale haddii meesha la geeyo xildhibaan nuur afey oo kale ma soo baxay dhibaatada keentay khudaarta ka soo go-do inay soo gaari weydo bar dheere buulaxa oo soo gaari weydo dadkii maxaa keenay waa iswareysta baahidii baan baara baahidu way badan tahay laakiin midda ugu daran inay tahay waris gaarsiinta gurigaada afarta koono hadduu ka xiran yahay hawada kama soo gelis gaarigii bar dheere ka baxo oo aado buula xaawo nabad kuma soo noqonahayo waana $500 geliso sidaas darteed baan waxaa idhi baahidii qayb waxaa dabooshay hay-adda la dhaho raxm qaybtii kale ma wada daboolin oo hadda cabudwaaq oo kale baahi weyn baa ka taagan ma wada daboolin laakiin intii awooddeeda ah ceelasha waxbay ka qabatay xoolihii waxbay ka qabatay baahidan dowladdii hore ilaa 60 ilaa hadda qof u istaagay ma jiro qof wax ka qabtay ma jiro waana baahida noogu daran booska buula xaawo wuxuu noqon lahaa $100,000 kor buu u dhaafi lahaa kuwa baadiyaha ku yaallo buula xaawo iyo doolowna waa isku darman lahaayeen haddii ay noqon lahayd magaciisa cabudwaaq iyo dhabadna waa isku darman lahaayeen haddii laami laga sameeyo eeleboorka cabudwaaq waftigu markuu ka dego isagoo boor badan waa khasab inaad geyso hoteelkii usoo qabayso soo qabaysto haddii kale boor isagoo boor badan buu imaanaya horey kama qaban kara sir jiray dhibaatadaasi yaan waxaa iri waxaan baaray ummaddii waxay wax ku dhisatay waxaan arkay $2 inuu wax lagu dhistay jidka maxaa ka baxo ceergaabo galo oo ka baxo ceel daahir
kuwa ku nool gedo iyo kuwa abuud ku nool waxay leeyihiin waa qandaraas oo wala soo qaad ku qoloyinkan kale oo ayaguna dawladaha kale sidaas oo kale dhii inuu midka rida gedahay ka qayb qaato $100 midka gaari gacanka gedahay uu ka qayb qaato midka taraaga ku wada mareykana uu ka qayb qaato midka jaajirkana uu ka qayb qaato sidaasan $100 noogu jaangoynay maxaa noo qabsomay waxaan noo qabsomay sharciga baan sameeynaa inta marka ogaanay dadkii ma abaabulna kooxan uu ku jira qeyra dhanba loo bixiyay dadkii baan abaabulnay dadkii markaan abaabulnay waxaan ogaanay inaan heli karno 100,000 oo qof oo reesada oo bishi $100 bixin karto inta markaas ku dhufato maxaa ku soo baxay bishi inaad helayso $500,000 oo dollar ba ku soo baxaysaa labadii biloodna $500,000 helayso maxaad marka kuwan meelaha hoteeladan waxay ku xisaabtamayaan hoteel baan hadda ugu seexday niman leeyihiin qaraabad oo meeshaan waddankan degan wuxuu ugu yiri waxaan ku xisaabtanaa dadka abuud wax ka imaanaya iyo dadka kale ka imaanaya hadday maanta ka tagaan hoteelka waa xiraynaa hoteelkan maxaa ku dajiyay adiga hoteel ma ka dhisatid abuud wax iyo buulaxaawo iyo dhabad arrintaasaa keentay sababta baahida $100 arrintaasaa keentay inaan ku abaabulno ku fariijisino shaqsi inuusan marmarsiyo la imaan ammaanadii baa ku soo hartay ammaanadii waa xajinay horta akoonnadii dowladdaana laga sharciyeeyay xamar baa 6 bangi laga furay oo halkaas ku qoran 4 qof baan u dhiibnay oo culuma ah hal qof ma saxiixi kara 4 hal sano inay wax ku dhacaan oo ku hortaan ma ogi inay wax laga bixiyaan waa laga mamnuuca ammaanadina sidaas u xajinay sidaas darteed waxaan rabnaa maantayto wax qabad baa loo baahan yahay waxaa isku tashatay maxay la qardha isku tashatay qardho yaa isku tashatay qof walba garow waa caasimad laga dhigay garbaare waa inay noqoto caasimada garow oo kale waa inay noqoto 4 jidoo laami inay soo gasho wey haduu allayn marka arintaasaan anagu isku imaanay inaan nala qaadaan baan rabnaa anigu 6 bilood baan ilmahayga aanan arag oo intaas daba taagnaa hadda halkaan aan deganahay lacag baa igu socota waxaan u joogo wax kale ma aha ugaaskan u sheegay baalka arintaan hal ila qabto khayr allah siiyo emreexaanna sadana si khaasan waxa ugu codsanaya ugaaska inay u duceeyaan aad iyo aad raxmara way u duceynaynaa dhammaantiina aad iyo aad baa u mahadsantii waxaan dhaafay cabdicasiis baa ku daraaya. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu ka caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.